nabigina calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhashay wax yar ka hor fajarka salaada subax oo ah maalin isniin ah 12-ka rabiicul awal sanadkii maroodiga. Ku raaxayso siirada nabiga walaal, muuqaalkan like saar, siina sheergare, hoosna ku soo qor saliga nabiga inta uu ku qoray saligaagu. Adigana waxaa ku socda aad jiir iyo dambi dhaaf. Waxa uu ku dhashay nabigeenna barakeysan magaalada la yidhaahdo Makkatul Mukarrama. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii waxa uu dhintay isagoo uurka hooyadii ku jira. Subhanahina calayhi salaatu wasalaam waxa ay hooyadii Sayyida Aamina binti Wahab geeriyootay nebiga oo 6 sano jir ah. Waxa ay ku dhimatay laguna aasay magaalada la yidhaahdo Al Abwa oo u dhexaysa magaalooyinka Makka iyo Madiina. Waxaa xabiibka calayhi salaatu wasalaam kafaalo qaaday abowgii Cabdulmudalib oo aabbihii dhalay. Cabdulmudalib oo hoggaamiyihii Quraysh ahaa waxa uu geeriyooday nebiga calayhi salaatu wasalaam oo 8 sano jir ah. Kadib waxaa rasuulka sallallahu calayhi wasalam kafaalo qaaday adeerkii Abu Daalib oo sayidana Cali Abi Daalib aabihii ah. Abu Daalib aad ayuu u jeclaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaal, mar kale aan kugu celinayaa muuqaalkan like saar haddii aad jeceshahay xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Shar garee muuqaalka, kuna salin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hoos ku soo qor commentiga inta uu ku qoray saligaagu. Adigana waxaa kuu socdo dambi dhaaf insha Allah. Walaalayaal, halkaan ku sugannahay waa masjidka Al-Anwaar. Warbaahintiisa aan wadnay baryahanba falilaah alxamdu walmanna ilaahay fadligiis iyo galladiis. Masjidku waxa uu marayaa heer gabagabo ah. Masjidka dhismihiisa hoose oo noo dhammaaday si wanaagsan noo dhammaaday alxamdulilaah. Waxaan u mahadcelinaynaa Alle noo suurtageliyey in dhismahan masjidka uu noo dhammaado qaybta hoose. Ilaahay fadligiisa ku aatay alxamdulilaah leena. Thumma walaalihii muxsiniinta ahaa ee masjidka kasoo qayb qaatay dal iyo dibadba ku noolna waxaan leenahay ilaahay ha idin barakeeyo. Marba waxaan isu gudbi jirnay hadda baahida masjidka halka ee marayso. Waxaa darta masjidku baahi weyn u qabaa dadkiisii kore. Waxaa loo baahan yahay alwaxiida loo baahan yahay oo saa horeyn ku sheegnay 4 mitr kubba ah. Halkii mitr kubba waxaa la gadaa ama la iibiyaa $400. Sudarkoodu waa $1,600. Marka qof walba awooddaada ka geyso masjidka dadkiisa laamiyari loo baahan yahay. Halkii xabo waa $12, nooc oo tayo leh oo muddo waari karo. Sudarkooda boqol iyo konton xabo laamiyari bacweyne ayaa u baahannahay. Qiimahooda marka isu darana waa $1,800. 10 xabo laamiyari qofkii baxsanayo waa $150. 5 xabo laamiyari qofkii gadayo waa $60. 20 xabo qof iibinayo waa $240. Marka sidaas ay qiimuhu ahaanaya la jaanqaad. Haddaad qayb iibi karin wixii adiga kas awooddaada haddaad ku soo hagaajisay lambarka masjidka meel ku galaysaa. Sidoo kale waxaa u baahan safiitadii masjidka qaadan lahaa waa ilaa $300 ayaa iyana lagu qiimeeyey. Mutaraalkii waa u baahanahay oo 350 mitr ah, halkii mitirna $6 iyo bar ah. Shamitadii waa loo baahan yahay oo lagu dhigi lahaa sagxadda. Dhismaha marka sidaas ayuu u socdaa. Halkan waa halkii la isku abaalinayay, waa halkii abaalmarinta aad ka heleedeen nala dhameeya insha allahu tacala. Gabagabada masjidka joognay aan dhammeyno insha allah. Adigaa la barakeeyo billahi tawfiiq. Wasalaamu alaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.